wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo warshadaha Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajan ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd isla markaana saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxay waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen saxaafadda uga warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland Xildhibaan Siciid Cabdillaahi Yasir iyo Xildhibaan Sahal oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland waxayna sheegeen inuu wasiirka ganacsiga Soomaaliland beeniyey cabasho muddooyinka ugu dambeeyey kasoo yeedhaysay ganacsatada gobonnimo ee ku ganacsata suuqa gobonnimo ee magaalada Hargeysa. Runtii sidii aad ogeydeen ba oo arkayseen waxaan u yeednay oo la kulanay wasiirkii ganacsiga. Arrimaha aanu doonaynay inaanu ka xogwareysanno ka xaal ogaano waxay ahaayeen idinkaaba laftiina baasha bunbuuniyey gobonnimo iyo khudaar iyo moos iyo waxaan kasoo kala aho maalmahan ku jiray waxaan la yidhaahdo saxaafadda ama mass media ayaanu jeclaysanay inaanu xogteeda iyo dhabta waxay tahay yaan kuwuxuu yahay waxa dadku sheegaya inay jiraan iyo inaanay jirin. Dabeetana wuu ka xog waramay waxaa laga sheegayo iyo waxaa aafidiseen waxba kama jiraan wey wasiirku buu ku tilmaamay. Inaanay jirinna waa ka aqoonsanay, waa run, maxaa yeelay looma dacwo tegin. Laakiin in makarafoon laqaato halkaa hadal laga sii daayo kuma qurux badna. Qolooyinkaasna waxaan leenahay ama gobonme ha noqoto ama moos ha noqoto ama khudaar ha noqoto wasaaraddu waa idin furatay, albaabkeeda idin furtay, kaale wixii cabasho qabtaan wixii xalana waanu idinla gaarinaa bugu ku soo gebagabeeyey wasiirku waanay u tegi karaan. Halkay anagu nooga yimaadeen xaggaasay ku habboonad inay tagaan, marka anaguna waan u sheegaynaa wasiirkuna uu aqbalay. Ha u yimaadeen, ha u sheegteen dhibtooda iyo xaaladku waxay yihiin oo ay iska daayeen. Wixii runa ee wax dhisi kara ee wax hagaajin kara ee aan khilaaf iyo taagtaani iyo mudaharaadi iyo waxaasaan abuuri karin ee si fudud loo xalili karo ina xafiiska tagaan bay ahayd ina dhibaatadaasaan haysana guddidanu u dambeen anagu si aanu usoo xaqiiqanana waa kuwan ee guddiga joogtada ka mid ahaa aanu inaba soo hubiya xaaladan ay sheegayaan ayagaa sheeg. Anagu waa nahay guddidii joogtada ee golaha guurtida, markaanu aragnay buuqa ku jira miidiyaha iyo waxa suuqa laysla dhex marayo waanu tagnay xogogaalnimo, aanu tagnay gobonnimo guddoomiye iyo guddoomiye xogxigeenkaba waanu tagnay si aan buuqaasi u sii socona dee laysu afkarto, waayo wasaaraddu ganacsigu dee waxay u furan tahay inay wixii dee cabasho ahee ka soo yeedha shacbigooda ay ogaato. Wasiirku wuxuu noo sheegay inaan cid u imanin, haddeer waxaanu soo jeedinayna markii aanu dee aanu arrinkii baadhnay qolyaha guddida ah ee aanu soo aragnay ee ka cabanayay arrimihii aanu isla qaadanay wasiirkana waxaanu nidhi waa imanayaan, waxaanu doonaynaa inay sida ugu wanaagsan ee laysu fahmi karo ay wasaaradda u tagaan oo arrinkii dhulka loo dhigo. Isku soo wada duba wasiir Saajan ayaan warbaahinta tafaasiil ka siinay kulankan uu la qaatay guddida joogtada iyo golaha guurtida Soomaaliland, balse xildhibaanadan la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inuu wasiir Saajan beeniyey cabashadan ay qabaan dadka ku ganacsada suuqa gobonnimo ee magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta S B C, magaalada Hargeysa. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
PC.